diyaaradaha dagaalka dawladda Turkiga oo soo gaaray Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa dawladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa dagaal culus xagga ku wajahan yahay maargagixisada mise xabashida. Wararkii ugu dambeeyay wafdiga Turkida ee soo gaaray Soomaaliya sidoo kale kulamada ay halkaasi ka wadaan noocyada kala duwan hubka ay ku soo wajahan dalka goorma ayay imaanaysaa maraakiibta dagaal ee Turkiga. Wararkii ugu dambeeyay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaa daawade. Nagu soo biro ka mid ah saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay sheer garay loo wadaagay asxaabta alaabteena sidoo kale qaybta faallada nagu reeb oo ku maasan tahay daawashada la socodka wararkeena waa hagaag. Waxaan ku bilaabayaa diyaaradaha dagaalka ee dawladda Turkiga ee Bayraqdaar TB2 loo yaqaan ayaa dhawaanahanba waxaa la hadalayay inay soo gaari doonaan Soomaaliya isla markaana ay dalka ku soo wajahan yihiin. Dawladda xilkasa ayaa waxaan ka soo xiganay in gelinkii dambe ee maalintii shalay ee magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay soo gaareen wufuudda ugu sareysa ama saraakiisha ugu sareysa ee hay'adda Bayraqdaar TB2 waa hay'adda soo saarta diyaaradaha dagaalka ee Bayraqdaar TB2 kuwaasi oo yimid caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ujeedka saraakiishan ayaa waxaa loo sheegay inay Soomaaliya yimaadeen isla markaana ay ka qaataan ama ay la qaataan dowladda federaalka Soomaaliya kulamo kala duwan, sidoo kalena halkaas ay go'aanno kala duwan ku qaataan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay xilligan inay si aad u maraajicinayso inay hesho isla markaana la soo wareegto diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Bayraqdaar TB2. Hadda waxaa la sheegay in wafdiga soo gaaray Soomaaliya ay ballan qaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan heli doonto diyaaradaha dagaalka gaar ahaan nooca loo yaqaano TB2 iyo sidoo kale TB3 ee Bayraqdaar oo ah noocyadii ugu dambeeyay ee waayadan laga isticmaalay guud ahaan baadunka. Diyaaradahan ayay sheegeen sidoo kale inay qayb ka noqon doonaan hubka iyo sidoo kale sanadaha ciidan ee dhowaan soo gaari doona dalka, sidoo kalena gulufka dagaal ee ka dhanka milishiyada argagixisada Al-Shabaab ee hadda qayb muuqata ka qaadan doona iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsana loo sheegay ama ay wufuuddaas u sheegeen in hadda Turkiga uu diyaarsan yahay inuu si toos ah u dhaqan geliyo heshiiska Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya wada gaareen bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Waxaana sida muuqata socota nadaayo ciidan iyo sidoo kale guluf dagaal oo diyaar garow dagaalba laga dareemi karo oo ay sameynayaan labada garab. Wafdiga xamar shan yimid ayaa waxa ay ka qayb galeen tababar ama xaflad tababar loogu soo xiray saraakiil Leeli Sargaala ama saraakiil xigeenaha oo ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor. Halkaasina waxaa ka qayb galay wafiyad ka socota dowladda Turkiga iyo sidoo kale wafdi kale oo isaguna ka socota dowladda Soomaaliya. Ugu horreeyay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulliyadda tababarada ciidamada Soomaaliya ee Turku Soomaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dhaariyay saraakiisha cusub oo qaybta ka noqonaysa ugaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishan oo qaatay Leeli Sargaal ayaa waxaa xafladda lagu dhaarinayay ka qayb galay sida aan sheegaba wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Saraakiil ka socota taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale wufuudan Turkida. Xafladdan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahayd furitaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025 iyadoo halkaasi saraakiisha la dhaariyana ay ku lahadeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Turkida ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hadalka halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay dhismaha ciidan awood loo difaaca dalka ku filan. Waxaa naga go'an dhismaha ciidan tayo iyo sidoo kale tababar wanaagsan leh kuna filan difaaca diinta dadka iyo dalka, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhowr bilood ka hor ayaa ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulliyadda Turkish tababar heer sare ah ugu soo xiriyay saraakiil iyo saraakiil xigeenno cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi saraakiisha ka hadashay kadib kulamo kala duwan ay qaateen dowladda Turkiga wafdiga ka socota gaar ahaana shirkadda Bayraqdaar loo yaqaano TB2 wafdiga ka socota iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa la sheegay ama ila wareegay xilkasa ay sheegeen inay ka wada hadleen xaaladii ugu dambeeyay gobolka iyo sidoo kale sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula soo wareegi karto diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay farsameyso, kuwaasi oo iyagu xarsare la mayloobaana ka dhigay qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka dagaalo kala duwan oo ka dhacay. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in arrintaasi ay noqon doonto hadda mid hadafka koowaad leh. Waxaa sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee halkaasi ay ku qaateen wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiisha ka socotay dowladda Turkigu ay muujiyeen in xilligan Soomaaliya garab taagantaha Turkiga isla markaana ay diyaar u tahay inay kaalin muuqata ka qaadato dagaalada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya gelayso gaar ahaana kuwa ka dhanka argagixisada. Wufuudda ka socotay dowladda Turkiga ayaa waxay u sheegeen dowladda Soomaaliya inay had iyo jeerba ku garab taagan yihiin dagaalada kala duwan ee gelayso iyo sidoo kale kuwa ka dhanka argagixisada. Waxaa sidoo kale ay ka arrinsadeen sidii dhowaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka
iyo sidoo kale qayb kale iyaguna ka mid ah Muqdisho looga dhaqan geli lahaa sida ay sheegayaan ila wareedada lagu kala soo yahay in si buuxda loo helo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hubkaa waxaana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in dawladda Turkiga hadda ay u diyaarsan tahay in ay iyadu xilligaane si toos ah u fuliso heshiiskii ay la gashay dawladda Faraarka ee Soomaaliya waxa ay filan Soomaaliya xilligaane qorsheynaysaa inay qaado dagaal culus oo la wariinayo inuu ku wajahayo argagixisada iyo sidoo kale xabashida haddii ay isku damacayso ama uu joogso waayo damaca Itoobiya ee waalida ay ku doonayso inuu kula wareegto qayb ka mid ah dhulka iyo sidoo kale badda Soomaaliya una hanqaltaagayso sidoo kale inay fuliso heshiiskii uu la galay maamulka Soomaaliland ee ka arrimaya qayb ka mid ah dalka dawladda Soomaaliya ayaa dowladtu kala duwan soo bandhigaysa kuwaasi oo sida muuqatay ku cabsi gelinaysa xabashada halka ay argagixisada in 10 lambay loogaan u dhigtay kadib dagaalo maalmo badan ka dhacay qayb badan oo ka mid ah gobollada dalka wararkii ugu dambeeyay wafdiga Turkiga ee soo gaaray Soomaaliya ayaana waxa ay sheegayaan in halkaas ay ka wadaan kulamo kala duwan gaar ahaan kuwa ay la qaadanayaan madaxa ugu sareeya ee dalka iyagoo sheegaya sida aan sheegnay qaabilay wasiirka gaashaanniga Soomaaliya hase yeeshee maanta iyo sidoo kale saacadaha soo adanaya la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan madaxa ugu sareeya ee dalka gaar ahaan wasiirka Andheed Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ila wareedada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in hubka Soomaaliya ku soo wajahan kariya aysan ahayn diyaaradaha dagaalka loo yaqaan Beregdaar TB2 oo kale laakiin uu jiro sidoo kale hub noocyada kala duwan oo ku soo wajahan Soomaaliya hubka la xaqiijin soo gaari doona dalka isla markaana ka iman doona Turkiga waxaa ka mid ah in diyaaradaha qumaatiga u kaca madaafiicda goobta kuwa ridada dheer kuwa lidka diyaaradaha hubka taangida noocyadiisa kala duwan baabayaasha qarayaasha dagaalka iyo sidoo kale nooc kasta oo hub oo xilligaari ay heli karto dawladda Turkiga waa dawladda Turkiga xilligaani ay ku deeqi karto dawladda Faraarka ee Soomaaliya maraakiibta dagaalka ee dawladda Turkiga ayaa la sheegay in ay iman doonaan Soomaaliya isla markaana hubka noocyadiisa kala duwan ay keni doonaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaana la sheegay in tan qayb ka tahay fulinta heshiiska ay wada gaareen dawladda Faraarka Soomaaliya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dawladda Faraarka Soomaaliya sidoo kale dawladda Turkiga hadda Turkigu waxa uu saaxiib muuqda u yahay Soomaaliya isla markaana waxa uu qayb muuqata ka qaataa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana hadda uu dhisay ciidanka ugu xooggan dalka ee loo yaqaan gorgorkaas oo ka kooban ilaa 2 guuto ciidana iyo sidoo kale dhowr urur waa 20 urur ciidan ka badan taasi oo ururkiiba uu ka badan yahay ku dhawaad 500 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si kastoo noqotoba waxa uu ku soo adeeyay xaaladaan isbirsada xilli maalmeeda soo dhaafay ama hadda amnikada tan dalkeena uu ku jiro xiisad dagaal iyo sidoo kale in xiisad hadda isdiidan oo dalka oo dhan ka taagan isla markaana dawladda Federaalka Soomaaliya sanadihii dambe xoogga saaraysa isbaaxka qeyd ciidama waa qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka oo kaalin muhiim ah ugu jira waa xaqiijinta amaanka iyo sidoo kale difaaca dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada iyo qaranimada Soomaaliya daawada wararkeena ugu dambeeyay halkaasay nooga yeeyay waxaan ugu soo garo waxaan ugu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muqaalada kuwan xiga nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiray muqaalka la garay share garow la soo wadaagay saaxiibta aragtay inay sidoo kale qaybta faalada nagu raab oo ku maasan tahay daawashada la socodka wararkeena nabadgelyo.